جمهورية جيبوتي يددل وين جوجير تدر درجين تعيارة كوبد عقدة جارهان قرقادة حركة قرن كجمهورية جيبوتي قدوم مياه حركة كوبد عقدة جيبوتي مدن السلام الحسن وابري أو بقشة ولد كوجو دلك مصر أي وحقوق قبل سفارة جيبوتي دلك مصر أمبassador أحمد علي بري أو كسوكو دنجرهان خرقوها كابتن كي خرق حركة قرن كجيبوتي أهل الوعداسي آدا ويا قرن كوبد عقدة جيبوتي كلن كان لبدن مزول قدوم مياه حركة كوبد عقدة جيبوتي هي سفير كجيبوتي دلك مصر أي دتك فلو ciyaaro wax ku tilmaameen kulan waxtar u yeelan kara dhinaca xulka qaranka kubadda cagta maadaama xilligan ay socoto dardar cusub oo ku aadan horumarka dhinaca xulka qaranka Djibouti isla markaana ka warqabno in dejiraha Djibouti ee Masar uu dhawaan u fidiyay soo dhaweyn aan hore loo arkin in xulka qaranka Djibouti isla markaana uu si aad u taageeray si kulankaas waxba lagu ogaado waxa ku jira khadka qoray si toos ah magaalada Qaahira ee dalka Masar gudoomiye Saleban in Hassan Waberi gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Djibouti markaa lagu soo dhaweynaya madal gudoomiye in waxa ku qaabilsan safarada Djibouti ee Masar ambassador Ahmed Ali Barre sabati oo la socono inuu yahay nin kubadda aad u jecel isla markaana ku hawlan dadaal fara badan in dhawaan waxa uu la kulmay xulalka ugu wanaagsan kubadda ee dalka Masar si ay u taageeraan Djibouti. Mudane gudoomiye maxaad u sheegtaa kulanka la yaratay danjire Ahmed Ali Barre. Assalaamu alaykum Hussein wadawahi waxa weyn taa sheegtaa waxa ay booqashan ku jooga magaalada Qaahira ay ku taalo xarunta siyaasiga ee Kafku ka oo maanta hawlo shaqalka u joogo ana ka faa'iideen fursadaas waxaan la kulmay safirkeena على بره سباتو يغني قاهرة نفديا نكا ورقع داحك وبدعكتها وخبرت دمارتي أدو بدن له أيان بخشو قدقي والكا لحادة لنشاك يستي سيدا نوسي كورن لين علاقاتها يو مارتي يو حادة كرد حايا حادة فدرسوك جيبوتي يو غرهان اسكاق يو مارتي سفرات دبا يسيدو وحنا نولا قبن لها ونوغت حادة هذين نقطة حقيقة ديسي هذين نقطة ما تهي محوها علاقات كلية هاي كسفرهان يوكا أحمد علي برهان با يان ياغوتغي تفي عم بي ينقود عدي وحبذن بان يان كفي هذي سني وحبذن نواصل وحاد ونواصل قادني إن شاء الله أنا وحان أميسان هاي إني مردر انتو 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 هالك كسوغي هاي سفرهان وحاد arkaysa ama aad ku baranaysa haddii aad dadaasho inaad guul gaariso waxaad ku arkaysaa dadaalku inaanan waxba la helin iyadoo loo dadaalo mooyaane sportka ayaa lagu bartaa taas dowal madaxweynaha Djibouti Cabdi Umar Geele ayaa amray go'aan qaadasho aad u adag taasoo madaxweynaha Djibouti uu amray in diyaarad khaas ah ay u heliso xulka qaranka Djibouti meel ka soo qayb galay ciyaaraha kubadda cagta talabadaas oo noqotay mid si aad u dhistay niyadda xulka qaranka Djibouti gudoomiyaha heli kubadda cagta Djibouti mudane Saleban Hassan Waberi ayaa dhanbaal mahadcelin iyo aqoonsi u soo jeediyay madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geele waxa dhanbaalkaasi uu ku yiri taariikhdu waxay qortaa wixii hore ee tagay shalayta waxa tarto ayaa ma huwa taxane xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ee uu ka yahay madaxweynaha Djibouti waxay muujisay taageero aan hore loo arkin taasoo madaxweynaha Djibouti uu amray in diyaarad khaas ah loo meel dhigo xulka qaranka Djibouti taasoo ka mid ah diyaaradda Air Djibouti iyo waliba in la xil qaado dhammaan hawlaha kala duwan xulka qaranka Djibouti gudoomiyaha xilka kubadda cagta Djibouti waxa uu dhimid mudane madaxweyne taageeradu waxay tahay mid runtii u noqonaysa labdhabar dardargelinta xulka qaranka ee kubadda cagta jamhuuriyadda Djibouti anigoo ku hadlay buuri magacayga gaarka magaca gudiga kubadda cagta Djibouti iyo dhammaan baxda kubadda cagta Djibouti waxaan hambalyo iyo mahadcelin aan la soo koobi karin aan ku gudbin madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geele murada kubad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd sidoo kale waxaan mahadcelinayaa buuri safiirka Djibouti ee dalka Masar ambassador Ahmed Ali Barre oo hore u ahaa kabtanka xulka qaranka Djibouti iyo ugu dambeyn agaasimaha guud ee Djibouti mudane Cabdiraxmaan Cali Cabdullaahi talaabooyin kala duwan ee madaxweynaha Djibouti dhawaan uu amray waxay yihiin kuwa si aad kor u qaaday niyadda xulka qaranka Djibouti mudane madaxweyne waxaan ku haynaa abaal aan la soo koobi karin waxa aad arkaysa ama aad ku baranaysa haddii aad dadaasho inaad guul gaariso waxaad ku arkaysaa dadaalku inaanan waxba la helin iyadoo loo dadaalo mooyaane sportka ayaa lagu bartaa taas garad ruuxo kula dhaliyo
abgarashiyo gargar weylo abgumadiyo kashan adalo adan garab kaga chognaye adan garab kaga chognaye adan garab kaga chognaye adan garab kaga chognaye gara tu ho kul daliyo abgarashiyo gargar weylo ab kumadiyo kashan adalo adan garab kaga chognaye adan garab kaga chognaye adan garab kaga chognaye adan garab kaga chognaye حسين عمر ورسل ميديا تي في 24 جيبوتي.